salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaalaa wabarakaatu wacan o wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xiliyadan oo kale a aad si toosa uga daawataan janaalkeena aalaab waxaynu kusoo qaadana xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibedaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid a macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha xoogan ee somalilan ay kala kulantay dagaalka laascaanood weli kasii socda iyo halka loo saadaalinayo muuse bixi cabdi somalilan inuu geyn karo haddii uu talada somalilan sii joogo falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa xaaladaasi hadduu eba ka raali noqdo kornel tuke oo laga dalbaday inuu ka soo dego magaalada laas caanood si uu dagaalkan qayb uga qaato iyo shacab badan oo farriin u diray ayaan falanqayn ku samayn doonaa sidoo kalena waxaan eegi doonaa madaxweynaha soomaaliya oo hal arrin oo xasaasi a ka codsaday wadamadii ciidamada ay ka joogeen soomaaliya ee ku shiray magaalada kambaala ee caasimada yuganda muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aada joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa habeenimo ay jimco sii baxayso sabti ayaa soo gelaysa taarikhduna waxay ku beegan tahay siddeed ii labaatanka bisha abriil sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijka in aynu ka hormarni somalilan ayaa khasaare xoogan kala kulantay dagaalka magaalada las canood oo bilowday wixii ka dambeeyey lixdii febraayo labada kun iyo saddex iyo labaatanka xili dagaalo xoogan ay kasii socdaan qeybo hor leh oo kamida duleedka magaalada laasacanood bhaba ugu badnaado duleedka dhinaca bari ee magaalada oo maalin walba rasaas laga maqlo islamarkaana madaafiic laysku wadaarsado madaafiicdaasi oo dad rayid ah iyo dhinacyadaba saameyn ku yeelataa dhimasho iyo dhaawacba marka la eego haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in saddex khasaare oo xooggan somalilan ay kala kulantay dagaalkan khasaaraha koowaad ayaa la ogaaday in somalilan xaalad dhaqaale oo liidata ay kala kulantay dagaalka magaalada laascanood sababtuna ay tahay in dekeda berbera iyo garoonka diyaaradaha cigaal sidii ay u shaqayn jireen kahor dagaalka magaalada laascanood aysan u shaqaynaynin canshuuraadka somalilan sida joogtada ah ay uga heli jirtay dekada berbera iyo garoonka cigaal ayaa waxaa hoos u dhigay dagaalka magaalada laas canood waxaana la sheegay e in dekada berbera dad badan oo kasoo adeegan jiray islamarkaana kala soo degi jiray bagaashkooda iyo waxyaabaha kale ee muhiimkay ay u baahan yihiin oo la aadi jiray gobolada dhexe ee soomaaliya ilaa iyo puntland ilaaiyo dhulka sc inay ka wareegsadeen oo garacad iyo boosaaso ay u wareegteen halka qaar ka mid a ganacsatadana ay afka aadiyeen magaalada muqdisho si ay waxyaabahooda kala soo degaan tani waxay dhaawac xoogan ku noqotay dhaqaalihii somalilan iyo d b woll ay ka heli jireen dekeda maadaama somalilan d p ol iyo ethoopiyaba ay shirko ku yihiin dhaqaalaha kasoo xarooda dekedaasi garoonka cigaal dad badan oo reer s s c ayaa kasoo degi jiray laakiin hadda wy ka weecdeen garoonka garowy ayeyna aadeen taasi oo u fududeyneysa in dhulka c c ay kasoo galaan waxaana taasi madaxweyne muuse biixi cabdi lagu eedeeyey in isaga uu ka mas-uul yahay arinta labaad waxaay tahay in dhaqaalihii laga jartay ciidamada somalilan kuwooda milatariga iyadoo dowladda swiden ay shaqadaasi qabsatay koowii soddonkii bishii aynu kasoo gudubnay ee maarso ayay ugu dambeysay dhaqaalihii ay ku kabi jireen ciidamada militariga somalilan sababtuna waxaay tahay in ciidamada militariga somalilan dhaqaalihii ay iyagoo ku taageerayeen loogu bedelay in shacab lagu laayo taasi oo ay tilmaameen inaan la aqbali karin sidaadaraadeedna waxay dalbadeen in markaasi baaritaan xooggan lagu sameeyo gabadfallada ciidamada somalilan ay u geysteen dadka reers s oo xasuuq xooggan ay u geysteen waxaana la tilmaamay in tani sidoo kale muuse biixi cabdi siyaasadiisa qalloocan ay ku timid tan saddexaadna waxay tahay xaalad amni iyo kacdoon laga cabsi qabo in muuse uu wajaho maadaama beesha garxajiis shalay oo ay ugu dambeysay fagaare ay ka sheegeen hoggaankeeda inaysan ku qanacsaneen sida uu somalilan ku wado muuse biixi cabdi hogaamiyaha guud ee beeshaasi oo ay raacsan yihiin dhammaan dadka ku aftirsada garxajis wuxuu sheegay in muuse uu yahay ahlu naar dhibaato xoogan ka wada magaalada laascanood in harti ay soo galaan laascanoodna isaga uu ka mas-uul yahay kadib markii la arkay in dad badan halkaasi uu ku xasuuqayo cidna uusan u aabayeeleynin haddii ay kacdoon sameeyeen garxajis oo bannaanka ay soo istaageen beela kale oo caburan ayaa laga yaabaa in iyaguna kacdoonkaasi lamid a ay sameeyaan oo xaaladda faraha inay kasii baxdo ayay dadka intooda badan ka cabsi qabaan waxaana la tilmaamay intaasi mar kale ay tahay caqabad soo wajahi karta dadka somalilan guud ahaanba haddaba muuse biixi cabdi dadka mucaaradka ah ee faysal cali waraabe iyo cirro ay ugu horeeyaan waxay horey u sheegeen in uu somalilan ku wado meel aada hog u ah haddii aan laga qaban muuse biixi cabdi xitaa waxay tilmaameen in muuse uusan ka fakaraynin somalilan iyo mustaqbalkeeda balse danaheeda gaarka ah uu ka horumarinayo dantiisa gaarka ah madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa isku arka inuu yahay nin midnimada somalilan ka shaqeynaya sidaa awgeedna uu uga dagaalamayo magaalada laascanood islamarkaana wuxuu sheegay in ciidamadiisa marnaba aysan ka bixi doonin dhulka c c oo aysan tegi doonin oog taasi oo loo arko inay tahay mid kale oo caqabad ah oo xilligan uu wajahayo maamulka somalilan ee fadhigiisa uu yahay hargeysa dadka reer c c ayaa ka dalbaday kornel tuke inuu dib usoo laabto islamarkaana uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada laascanood iyaga oo sheegay in korneelka looga fadhiyo sidii loosoo afjari lahaa dagaalkan sii daba dheeraaday ee magaalada laascanood duleedkeeda ka taagan muddo saddex bilooda korneel tuke somalilan ayaa aad u doondooneysa isagoo ka mid ahaa dawladii maxamed siyaad barre islamarkaana somalilan isaga iyo genaraal morganba waxay u wa arkaan laba nin oo dhiig fara badan oo reer somalilan daadiyey ilaa ay cornel tuki xitaa maxkamad ku saareen dalka maraykanka cornel tuki inkastoo aan la ogeyn in dalka xilligan uu dib ugu soo laaban karo haddana reer somalilan magaciisa marka ay maqlaan dib ayay u gortaan oo ma jecla ninkaasi waxayna aaminsan yihiin in dhiiggiisa xalaal uu yahay korneelo badan oo si mutadawacnimoa uga shaqeynaya dadkooda ayaa ku sugan furumaha dagaalka kuwaasi oo meelo kala duwan kusoo tababartay diyaarna u ah in ay sameeyaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen culayska ciidamada somalilan ay ku hayaan magaalada laascanood muddo saddex bilood ah iyadoo dhimashada dhaawaca iyo burburka hantiyadeedna uu iska sii socdo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn u bogaadiyey go-aankii madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan soomaaliya ay ku garab istaageen dalkeena kadib bayaankii kasoo baxay shir madaxeedkii ka socday magaalada kambaala ee dalka yuganda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ka dalbaday madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan soomaaliya taageeradooda joogtada ah ilaa inta soomaaliya ay iskeed cagaheeda ugu istaagayso kana gaarayso inay la wareegto mas-uuliyadda amnigeeda gudaha soomaaliya waxay ka mahad celinaysaa doorka hiilka iyonafurnimada ah ee dalalka ciidamadoodu ay ka mid yihiin howlgalka admis ay geysteen dalkeena ku dhowaad lix iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ayuu yidhi xasan waxay weli soomaaliya dhammaystiraysaa howlaha horyaala colaadii dalka ka dhacday kadib balse caawinaadiina awgeed taageeradiina joogtada ah ee shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay soomaaliya dib ayay cagaheeda uga istaagaysaa waxayna haatan go'aansatay inay la wareegto waajibaadkeeda iyo mas-uuliyada amniga haseyeeshee waxaan weli codsanaynaa taageeradiina joogtada ah inta soomaaliya ay si iskeeda isaga taagayso waxa uu bogaadiyey dalalkan taageeradooda ay sanadihii u dambeeyey siinayeen soomaaliya gaar ahaan dhanka amniga isaga oo sheegay inay ka go-an tahay in soomaaliya ay gaarto hiigsiga ah in ay cagaheeda ku istaagto dantiinu waxay ahayd inaad soomaaliya ka caawisaan sidii ay u soo kaban lahaayeen ayuu hadalkiisa kusii daray xasan ayaa doonaya in ciidamada atmis ay sii xoojiyaan dadaalada shabaab lagu soo afjarayo guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigay intaan dib uga kulmi doonno nabadgelyo